وردك دقدا وضيال رئيسل وزراء الصومالية حمزة عبد البر يتليها عيدا كاللوكت حوق الصومالية تليا خالد أيا قردو كوة جهان ديغان كراس كامبوني ما أنت راس كامبوني سيدا سلم من الدولة وحي كتجسي لبد دياردود أو وذي قوتوين كترسان عيدا كحوق الدلك الصوماليات إيا وليبا ديارد ير أو لغش كسيني إني سراكيل ودي أيا ما أنت يا كتج ديغان كان راس كامبوني maamulka Jubbaland shalay ilaa darra digninay ka soo saarayeen diyaarad kaba digi karto ma soo caga dhigan karto wixii ka raaca way ogaan doontaa meesha waa lagu baaba'aya ciidanka waa la go'doomiyay ayay maamulka Axmed Madoobe wadeen hadaba waxaan dul istaagi doonaa saddexdan diyaaradood ee maanta ka degay deegaanka Raas Kamboni tirada ciidanka ay wadeen saldhigyo cusub oo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Raas Kamboni ku sugan iyo sidoo kale go'doomintii ay maamulka Axmed Madoobe lahaayeen ciidanka waa la go'doomiyay oo way go'doonsan yihiin oo meesha ka baxday jabka siyaasadeed ee Axmed Madoobe ku dhacay iyo beentii ay maalmahan baraha bulshada ay ka wadeen oo la soo afmeeray dhabar jabka siyaasadeed lagu dhuftay iyo sidoo kale guul darrada ku dhacday Axmed Madoobe ayaan horta muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa waxa sidoo kale dul istaagi doonaa Hamze cirka waa laga celiyay oo dhulka waa laga celiyay oo meel walba waa laga celiyay oo waa la joojiyay oo kalba suu loo joojinayay maanta waxa uu marayaa in jubbadii hoose uu gacanta ku qabto iyadana waxay uga dhigan tahay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale xisbiga Damu Jadiidba waa dul istaagi doonaa waan iftiimin doonaa soo dhawaada muuqaalka like saar aragtidina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay horta Hamze maanta wuxuu imaanayaa galabtadan oo in hadayna la hadlayo wuxuu imaanayaa baa la yiri deegaankan Raas Kamboni na maalmahan ba ciidamada dawladda ku sugnaa kuwa Jubbalandna si isdaba jooga ayay ugu biirayeen ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya waa ciidan meesha laga soo daadgureeyo oo lagu sii daadgureeyo oo laga soo daadgureeyo oo lagu sii daadgureeyaba kuwa Jubbaland isliiba waa laga daadgureyno xamar baa laga dajinayay kuwa dawladana waa lagu soo daadgureynayay ee militariga dawladda federaalka waa lagu soo daadgureynayay waxa uu ay socotoba hadda waxay maraysaa Hamza ba ka soo degayay iyo Khalid ba ka soo degaya Raas Kamboni waa rag deegaanka u dhashay waa rag Axmed Madoobe ay hayaan weeye halka bay hadda ka soo degayaan arrimaha ay u imaanayaan wali si dhab looma ogaanin markii laga reebay inay ciidankan u kurgulayaan oo ay dhiiri gelinayaan oo waliba ciidanka Jubbaland ee sida tooska isku soo dhiibayay rabaan inay taliyaasha la hadlaan oo waliba rag badan ugu yeedhaan meesha oo la isku imaado abaabul ay ka sameeyaan ayay doonayaan markii intaas laga soo tago xan waa jirtaa la xamanayo la leeyahay waxay doonayaan inay ba ciidan tira badan intay badda maraan bay Axmed Madoobe soo qabanayaan iyo sheekooyin la wadwado waa jirtaa laakiin si dhab looma ogaanin oo dhiirigelinta ka ahayn taasi horta waa midda isla maantadan Raas Kamboni waxay ka soo dajiyeen dawladda federaalka ka soo dajiyeen oo Hamza tiimkiisa ay ka soo dajiyeen laba guutooyin laba diyaaradood lagu soo qaaday laba diyaaradood oo ciidan iyo hub wada ayaa laga soo dajiyay deegaanka Raas Kamboni taliya Ciraaqi oo ciidankan xukuma ayaa soo dhaweeyay oo Raas Kamboni ku soo dhaweeyay dawladdu marka ciidamada loo soo daadgureynaya loo soo wada ilaahay oo khayrkoodana waafaji inuu dagaal ka dhaco dhalinyarada reer Jubbaland iyo kuwa la iska horgeeyaan oo horta raalli kama yihi laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay haddii ay dhab noqoto in ciidankaas la soo daadgureynayo sida gobolada dhexe ee Soomaaliya dagaalada ay uga bilaabeen deegaanada badan loo xoreeyay in bal laba degmana ha noqotee oo Jubbaland oo deegaanada Jubbaland ay qabtaan baan aad iyo aad ugu rajaweynahay aan farxadna noo noqon lahayn ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abshirtoodana waafajiyo ciidamo horta meesha kuma yara dawladdu waxba iska soo dabagureynaysaa laba diyaaradood baa Raas Kamboni ka soo degay labada diyaaradoodba ciidan bay wadeen tiradooda lama sheegin laakiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka noqonayay wadeen oo guutooyin bay wadeen dabcan waa kun ku dhawaad ciidanaba maanta lagu soo daray kuwii hore sii joogay kuwa Jubbaland ay soo dhibayna waa lagu qaadayaa oo diyaaruhu ayaga mara noqon maayaan kuwaas bay sii qaadayaan oo xiriir looga furay magaalada Muqdisho
xoogaa maaragtay dayactir lagu samaynaya ilaa dayac bay u dhammaadeen ciidanku dayactir baa lagu samaynaya darajooyin baa la siinaya liiska dowladda beerooga la gelinaya ciidan baa laga dhigaya in yaroo jugacjudhacna waa loo samaynaya systemka la yar kala baraya kuwa waxa weeye iskaga magacowna sargaal baa tahay baa la iska dhahayay mogta Jubbaland ma qornaba darajana lama siiyo adiga sargaalka ciidankan hogaamiyaha tahay baa la dhahayo duqu uu iska magacaabayo waa iska geljirada dhulku waxa weeye jabhadu buu iska ahaayay meel darajooyin iyo nidaam ciidan iyo waxa ka garan maaye dib baa loo qalabaynaya ciidanka marka diyaaraduhu kuwii sii joogayna meeshana waa qaadeen kuwa cusubna waa keeneen sad diyaaradahan hadda labada mid kale la socotay baa la yiri oo diyaaradaho yar oo midda mas'uuliyiinta iyo dhowrka qof qaada marka taa waxa loo maleeyaa in saraakiil ay waday saraakiil inay wadaan loo maleeyaa oo saraakiil bas ay la socdeen lama faahfaahinin isla garabtana Xamse iyo Khalid baa ka daba imaanayo hadayban hadoon la hadlaysan soo istaagin iyadana waa la sugayaa oo galabtay imaanayaan horta taasi waa taasoo waa talaabooyinkii dowladda federaalku ay qaaday xagga Axmed Madoobe aan u leexano Axmed Madoobe waxdan baan ka digay tala maroortaaye waxdan baan ayaan ka digay buu yiri waxdan baan kaaga digay tala maroortaa maanta waxdan baan uga digaynay Axmed Madoobe war maanta meesha taagan tahay intaadan gaadhin adoo sharaf laho weli aan wax badan lagu haysanin ciidan iyo dad iyo bulshada isku xidhanna haysta oo intii 13 sano joogtay talada wareeji baa la yiri talada wareeji maanta maxaa haysta war maanta Axmed Madoobe maxaa ku dhacay horta aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay maanta ragga ku shaalaqayn ma taqaanaan ragga maanta ku shaalaqaynaya Axmed Madoobe inay yihiin rag ogaadeen ah oo maanta aan la haysanin dad kaleeto oo aan la dhihi karin dad kaleeto ay ugu soo duulay ana bulshada reer Jubbaland maanta laga dhaadhicin karin 2019 buu Axmed Madoobe wuxuu ka dhaadhiciyay bulshada reer Jubbaland Marixaan baa ugu soo duulay waan qaadanayo xoogaa waxaan dhaanay dabadaabay Marixaan taladii hayaan war Marixaan oo ma waxaad rabtaa inaad taladii naga qaadataan madaxweynihii gobolka iyo madaxweynihii heer federaal labadaba isku darsataan baan dhaano waa laga dhaadhiciyay 2013 baa waxaa laga dhaadhiciyay 16 intii u dhaxaysay ayaa waxaa laga dhaadhiciyay waxa inugu soo duulay hawiye waan qaadanay oo anagoo daarado waa daarado maanta waa la isku baahayay baa leeyahay waan boodboodnay 2007 waxa la majeerteen baa inugu soo duulay iyo 9 intii u dhaxaysay majeerteen baa inugu soo duulay harti oo dhan baa isa soo bahaystay yaa tola yaa hebela waan kacanay oo qoriga wada qaadanay maanta laakiin yaa naga dhaadhicinaya ma Xamse iyo Khalid baa inugu soo duulay baan dhahnaa war ma Khalid iyo Xamse ayaa inugu soo duulay baan maanta Ilaahay baa inugu dhaariyay bulshada laga dhaadhicin karaa ogaadeen baa isku soo duulay andhahna waa yahay andhahna ogaadeen baa isku soo duulay ogaadeen dhaxdiisa isku soo duulay andhahna taa shaqayn mayso Axmed Madoobe maanta waa u shaqay weyday gacan baa lagu hayaa bir Axmed Madoobe ragga dabata taagan ee uu sacabatumayo sumcad la'aan buu ninkan ku dhiman doonaa waan arkaaye sumcad la'aan idinku aan ku dhimanina war nin si gabalkiisi dhacay oo sii dhacaya yuusan inugu dumin gabi dumaya haddaad hoos harsato ka waran gabi dumayo aragto inuu soo dumayo haddaad hoos harsato kuma dumayo Axmed Madoobe gacan biraa maanta lagu hayaa soo ku baxsado way adag tahay dhinac shacabkii baa kaga lisaya dhinac ciidankii daraawiishteed asaguba uu horjoogaha waaba kaga lisaya oo nacay dhinacna Xamse iyo Khalid baa kaga lisay dowladda federaalka kaga lisaysa meel maanta oo u baxsanaya Axmed Madoobe ma jirto Axmed Madoobe meel maanta u baxsanayo tani maanta kama baxsan doono ama uu isdili oo xabad buu isku dhufan ama jilib buu isku dhiibi ama ciidanka dowladdu isku soo dhiibi ama taladu dhulka dhigi oo shacabka reer Jubbaland wuxuu dhihi isbedel Soomaha waan dhigay buu dhihi oo talada uu dhiibi inta mid bay noqon doontaa Axmed Madoobe marka maanta ceeb siyaasadeedna waa ku dhacday maanta wax gacanta ugu jirana ma jiro ciidankii daraawiishta Jubbaland waa kuwa kunkiyo boqolka isku dhiibaya ee ciidankii dowladda ku biiraya waxa inta kaaga daran sumcad darida hadduu xataa maanta xilka wareejiyo sumcad darida ku dhacday baa kaaga daran 13 sano joog oo maanta adoo sumcad la'aan ah ka dhaqaaq ama hal lagu qabto sidaa kugu dhacdo
ceeb ka weyn ma jirto war ciidankii daraawiishta jubbaland nin walba wuxuu leeyahay 12 sanaan ciidan ahaa 10 sanaan ciidan ahaa 9 sanaan ciidan ahaa 2 sanaan ciidan ahaa wax darajo leh male wax darajo leh xidig loo xidhay waxaa la arkay oo kaliya ina islaam kan walaalkay ina islaana bas la arkay oo wax soo xidhida guduudan oo ayada naftirkeeda laga shakisaya wax ciidanka darajo ah oo ciidanka la siiyay ma jiro wax mishaar qaadanayeen ma jiro wax xuquuq ay lahaayeen ma jiro inta yare maanta 2000 ku dhaweey ciidanka dawladda isku dhibay ayaa nolol iyo waxay heleen nafis bay heleen xabsi bay ku wada jireen oo ciidanku ay ku jireen dhul xoreeyay male wax la qabtay male 13 sano uu iska joogo wixii iska urursanay oo imaaraadii ugu shubiya Kenya ugu shubon u ahaa ayuu Axmed Madoobe ku joogay maantana meel uu galayaay ma jiro ma cid laga dhaadhicin karay maanta Xasan baa ugu soo dulay hawiya ugu soo dulayna ma jiro hawiyad duulaan ma aha ha ceebaysanina ha aflagaadaynina waxa wiya oo waxa weeye raba Jubbaland wax ka raba ma jiro intayna la deganta beeraha degana waa la ogsooyo waa la yaqaanaa hawiya maanta marka raadinayo Jubbaland baan ogaadan ka qaadanayna ama daarood ka qaadanayna adeer ma jiro beenta way soo afjarantay waa la soo afjaray beenta ciidanka daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo war lacagaha qaata oo deymaha iska bixiya oo dhaqaalaha dawladda federaalka ay qulqulinaysa qaata oo darajooyinka qaata oo amniga deegaankiina waxa uu ilaaliya oo askari walba meeshuu joogo halku taagan yahay ha kaga dhawaaqo inuu difaacayo dhulkiisa ciidanka dawladana uu san dagaal kula jirin ha bixina nin walba goobta difaaca kaga jiro ha yiraahdo dawladda federaalka halka baan taaganahay ha noogu imaato wixiina fadhigiina ku qaata maxay isku dhiibaysaan waxba is dhiibina fadhigiina ku qaata Axmed Madoobe kiriyo ma isaga la dhulka war Axmed Madoobe muxuu yahay ninkan mujrimka meesha inoo fadhiya aan isdhaafino dadka shacabka reer Jubbaland badbaado u baahan waa in la badbaadiyo oo dhulka maqan la xoreeyo way anagana taasan taageero iyo garab ay ugu nahay anaga ma rabno ciidanka daraawiishta Jubbaland oo burburo kuma faraxsan mana doonayo laakiin waxaan rabaa ciidan daraawiishta Jubbaland oo xuquuq leh oo xaq leh oo waxooda helaya oo darajooyinkooda helaya oo tababar caalami galaya oo adduunka la tartamaya oo dhulkooda xoreysanaya oo amnigooda ilaalisanaya oo nin uusan ku shaqaysanay Axmed Madoobe inuu ku shaqaysto maya ma dhacayso 13 sano inuu ku shaqaysanay oo dhiigiina ka ganacsanay oo xiriyaad ugu jirteen dhul lama xoreynin wax la xoreeyay ma jiro marka waxaan leeyahay ciidanka daraawiishta Jubbaland war meesha aad taagantiin askari walba iyo sargaal walba iyo ciidan walba iyo guuto walba meeshay joogto halka xiriir kala sameeyo dawladda federaalku maanta way yara idman tahay oo waayo badan baan dawladda waxaan lahayd musuqmaasuq iyo qashin iyo lacagaha la cunayay حتى حوغابو نيك حمزة هاي جنو راتسنة يابان عمر انتو هوري شيغي ايداي سياسة جنو كو راتسنة حوغابو وضاي باشا كقاتا امني كان الالي ونول كان حال حريو احمد مدوبينا حال سوقبتا نيكا وين لسوقبتا وين بلشده وعد هلبا او قرمي وي او بلشدنا دحيالا وين لغا دحقبتا احمد مدوبي بلشده وي بلشده كلا تري جبلان ولا اسكو كيني ولا نبضيري dadku ku adeeganayeen dadku ku adeeganayay si un baa looga tashan hadhow laakiin waxa la rabaa in isaga laga dhax qaada loo baahan yahay waa in isaga iska qabana way marka ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo shacabka Jubbaland waxaan leeyahay isku dubnaada insha Allah ta'ala guuleysta horeeha loo socdo